مناسبات تاريخية هواي أرنتاني محا شعبك إيا سياسيين تكالا قدبون لدغالنك على الشباب مسؤولين بقى تابتي قوان رئيس أو قيمة له وحنا لا قدبون كل جانين عن دغال قلنا هدان صومالينا هاي ميد قري قاته ميد مسكح دكا دقا كوة لخلدي ميد حول بحية بيك بحية مورال كعيدا كبس ولا ليال انت اينا مصيبه نقول دعنا دلك اينا غعمهنا كو بربرين اذا ماذا قلبك سيده سوماليا ما خوغ دلك سوماليا تاريخ هو لهي وكتل ما ناين افريقيا يا ادونك انا غعمهنا كو بربرين انا انا لا كرو انا غعمهنا كو دسن قضبك كوبات maanta dagaalka ay ku jiraan ciidanku oo dawladdu ku jirto shacabka Soomaaliyeed ku jiro waa wax adduunka dhan ka jira argagixisada caalamiga ah waxaan rabaa waa soo koobayaa qodobka koobaad inaan u tacsiyeeyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shahiiday iyagoo dagaal kula jira khawaarijta Al-Qaacida ee Al-Shabaab انت كل دعوانتي يا انت كل عريانتنا الهي هو بوغا ديان لان هاي والدين تا يا عرور تا يا حاسس كا اي كدن تانا سمر يما الله كسير يا دمان امد الصوماليا دقال هدين لقال ان لدمان ايوال لوجي هاي ان لدعوع ما يوال لوجي هاي ان لعريان ما يوال لوجي هاي لكن محا هدف كوي هاي وي هدف كوي ان لقا قولي استعادوا الصوماليا بابي يي ويلش الصوماليا عبو الشدع ممع وسليل ايه قريها وقاتا انا heeriyada gumaysiga ka dul qaadaan shacabkooda waxaan rabaa inaan taariikhdooda waan naqaanayo waxay u dhaarteen difaaca dalka diinta dadka waxayna ku kooban yihiin intaasu markay tababarada dhamaystaan askarta sida lagu yaqaano kuleetiga xidig baa loogu xiraa xidigtaasu waxay xambaarsan tahay dadka iyo dalka iyo diinta iyo ciidda iyo dastuurka waa u dhaarteen waa u dhimanayaan laakiin aakhirana waa ku shahiidan oo janna ay ku galayaan adduunkana sharaf iyo karaam ay dadkooda u soo hoynayaan dowladdu waa dadaashay ciidamadu heegan inay yihiin waan ognahay imkaaniyaadka dhaqaale inay yar yihiinna waa ognahay walaalayaal ragga soo jeediya iyo gabdhaha soo jeediya sanduuq dhaqaale ha la abuuro war haddii qaday quraay casho laga cuno magaalooyinka iyo meelaha ladan hal hal laga dhigaan dhihi lahaa inta kale ha lagu deeqo ciidamada qalabka sida gaaraan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada u dhimanaya dalka ee dadka ee diinta dowlad imkaaniyaadkeedu ku filan yihiin ciidamadeeda ma jirto dadaal ay yaraysana ma jirto qofka xataa qoraga qadada loogu karnay usoo jebisay u keenta waxay ka qayb qaadataa halganka qofka hal dollar bixisa hal shilin bixisa waxay ka qayb qaadataa halganka qofki wacyi geliya dadka waa ka qayb qaadatay in loo kala haro marka ma qabna arrintaas iyada ah sanduuqa dhaqaale oo la sheegana hal la sameeyaan leeyahay waxaan rabaa marka inaan geesiyaashaasan hambalyayno garabkoodana istaagno habeeyo maalin shacabka Soomaaliyeed inay u wada kacaan ee loo wada joogsado in aqwaarisa dalka laga xoreeyana waajibna wada saaran way qof kasta uu saaran yahay shacabka dowladda ciidamada waana wada saaran yahay aniga Cali Maxamed Geedahan waxaan u jeedaa arrin muhiim ah oo ay tahay inaan ka wada hadalno maskaxdana ku hayno caalamku ma iyagaa argagixisada taageeraya war shacabka Soomaaliyeed maxay u arki la'yihiin cunaqabataynta saaran dowladdeenna iyo ciidamadeenna maxay 24 saac ugu bannaan bixi waayeen mudaaharaad ugu sameyn waayeen qaramada midoobay inay cunaqabataynta ka qaadato dowladda iyo ciidamadeenna war argagixisada caalamiga ma waxay u maleeyaan adduunku wax caadi ah
in loo wada istaaga caalamka ayaa waajib ah. Dowladdu waa dalabtay shacabka Soomaaliya hadduu maalin walba bannaan baxo yiraahdo ha laga qaado cunaqabateynta dowladda iyo ciidamadeena si aan gargaacsana looga adkaado, khasab ay ku noqonaysaa. Qodobkan waxaan qabaa in asagana hoosta laga xariiqo oo shacabka lagu guubaabiyo. Maxaa loo aamusan yahay? Ma waxaan raalli ka nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee libaaxyada Afrika laga hiray inay ku awood noqdaan masaakiinta meelaha wareegaysa oo diinta beenta ka sheegaysa oo ummaddeena baabiinaysa oo xoolahooda qaadanaysa dadkeena laysay, si looga adkaado cunaqabateynta laga qaado dowladda iyo ciidamada Soomaaliyeed? Halgankeeda inaan galno iyadana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa mowqifka la wada qaadanayo, loo kala harayn. Waxa kale inta meel la iska dhigo, aragti waa lagu kala duwanaan karaa. Waan aragtida waxaan ku kala duwanaanaynaa markii doorasho la gaaro oo dalka xasilino nabad ka dhigne. Hadda inta meel dhiganno, aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed aan u midowno inaan reeryada ka qaadno dadkeena iyo dalkeena. Dhallinyaro yaryar oon teknolojiyad haysan, oon dhaqaale haysan, oon aqoon badan lahayn baa gumaysigii inta dalka ka saartay oo caalamka keentay. Ma anagoo dhaqaale haysano oo aqoon leh oo caalamka dhan la macaamili karna ayaan kari la'andahay nimanka ummaddeena baabiinaya inaan ka takhalusno? 30 maalmood laga takhalusi karaay? Ma anagaan daacad ahayn? Ma dad la jiraa jira iyagoo maskaxda kala jira? Waxaan isleeyahay dhaliilaa jiree dhaliilahaas aan bixinno. Dadku ha gartaano waxa ay dilayaan waa wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo waalidkii iyo walaalihii iyo ilmihii waay, xoolihii dacayaan. Dagaal waa la gelayaa. 100 goobood haddaan dagaal ku galno ee 10 laga guuleysto, 9 aan guuleysano, annaga guultaa. Hadafku guusha waa yaa dhintay yaa dhaawacmay maaha. Wiilashana waa u hambalyeynaa iyo gabdhaha ciidamada ah. In loo kaco shacabku istaagana waa ku talinaynaa. Siyaasiyiinta waxaanala ku xantaa aragtiy leeyihiinoo danagaara aragtiya danagaara waxaan yeelanaynaa markaan al-shabaab ka adkaano dalka xasilino oo doorashaya dimuqraadiyad u gudubne. Inta ka horeysa aan meel iska dhigna khilaafaadka iyo fikirka iyo waxa lagu tashwishinayo dowladda, madaxweynaha waa maqlaysan warkiisu waa cadyah. Maxaa u dhiman u raadinayaa madaxweyne Xasan Sheekh? Da'uu gaaray, aqoon inta bararabay waa bartay, 2 jeeraa la doortay, legacy inuu ka tago raba. Legacy-ga uu ka tagayana inta damaca siyaasadeed ku jira oo rabta dalka inay xukuntay u taala. War haddaad kubad rabta inaad cayaarto waa inaad dhistaa isbartiibadii, calaamadihii keentaa, arbitrayaashi tababartaa, calanshidayaashi tababartaa. Haddaan siyaasad rabno inaan cayaarno, dalka aan xasilino, cadowgana aan ka xorayno, u midowno, intaasaan ku talalahay, waana maadsantiin.